anagu ninkaan isku tytalkaniwaxers inta badan xisbiyada mucaaradku markay adiyo ku adeynayaan afhayeen haanbuni waxay sheegaan wax ay ka xishoodeen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga kulmiye lagu soo dhiibo bal arintaasi maxaad kaa jawabsa afayeen oo maanta inta ciidana ay nagaga dhimatay mudaharaadadii xisbiga wadani ay sameeyeen ay waxa weeye aana ciidamadaasi tukaraqi nagaga dhiman marwarooda oo gudoomiye urur siyaasadeed ay isku tayter yihiin xaglo toosiye iyo faysalla maanta wey simanyihiin wa garab kayga fadhiya afayeenka xisbiga muxaafadka ee kulmiya cabdinaasir maxamed xasan puni maalmihii ugu dambeeyey waxaa xukuumadda somalilan aada u dhaliilayay xisbiyada mucaaradka somalilan iyadoo oo ay inta badan awoodda saarayeen khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka u dhexeeya afhayeenka ayaan maanta arintaasi wax ka weydii doonaa afhayeen waad la socotay xaaladhii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo siday u dhelin xukumadda aagu maadam afhayeek ibiga kulmiyatahay sa ara laau slaam la rasuul lahi sal lah l waslam hom cabl telfs iyo wariye amwo aadi aad ba mahadti qaranka jamhuuriyadda somalilan waxa uu ka kooban yahay hay-adihiisii dowliga ahaa nidaamkynu qaadanay dimuqraadiyaduna isna wuxuu jidaynayaa inay jiraan xisbiyo qaran xisbiyadaasina ay u kala baxaan xisbigii talada dalka hayay iyo laba xisbi mucaarad oo mucaarad ah marka mucaaradkuna inta badan wuxuu u abuuran yahay inuu tooa ku ifiyo wixii ka <muchika> qaldan xukuumadda iyo xisbigeyga talada ayee markaa jira e, markaa anagutaas waan soo dhaweynenaa waana ogolahay e, laakiin e, wixii ka saaida e, intaa e, ka saaida ee dhaliishii qaanuuniga ahayd ay u abuurnaayeen ka saaida ama qarannimada ee dhaawacaysa ama wadajirka ummada ee waxyeelaysa e, de taas waa ka ratimaya e, waawdembiyo dambiyadaasina hay-aday awooda u siinayaa inay gacanta ku qabtaan marka hadii ay dhaliishoodas yo madawkasoo baas qaarkood hadaladood yen qarandumisnimo iyo qananta dalkakhorimanay taa waaa abuuran hayadihii ciidamada oo iyaguna marka xilgutaan ku oogaya wxii ay ciqaabtood tahay garsoorkan la horgeynaya afayeen waxay idinka eedeeyeen inay xukuumadani tahay xukuumaddii xadiga dilka iyo weliba in xukuumadd diktatoriya tahay ayy idinka eedeeyeen xisbiyadu a arintaasi maxaa kaga ab horta xukuumadani waa xukuumaddii u horeysay ee waxaa weye siisa axisaabta mucaaradka ah fursad ay kula hadlaan in la qaabilo in lasoo dhaweeyo in la dhegeysto in raalli laga noqdo wax badan oo waummada iyo dhagahooga iyo dowlanimada auitiiwaay ketayinisubaaataihia walbadaku jeejeedoon oo heer ay gaadeen wawin ciidamadii qarankaay waxyeeleyaan inay mudaharaada ku dhawaaqaan inay ummadda wadajirkeegi midnimadeedii ay meel kaga dacaan in adadaa dowladi ma jirto waxaasoo dhanna wwaaka waxa waxa atiwadebhaad e, taal ka xilgudanyawax e, la aqbali karana maaha iyago oo weliba umada dhinta yidi oo caruurta xabad ku laay oocabadkulaay oo fasas la dhacay oo maanta inta ciida nagaga dhimtaymuda ibiawadanayayciidmdas tunagaga hima intmlmdawt yaguw ku waxyeleeyeen waxaasoo dhan qaranka waa u qoran tahay qaarkoodna damaanad bay ku joogaan kiisaskoogana waa la dhaqaajinayaa wax allaale iyo wax e waxaweye maanta layskaga tegayaana ma jirto ninku marka ay qarannimada noqoto ciidamaduna waxa weye waa haybadii qaranka ee gacan loola tago ee cambaarayn loola tago ee loola tago in waxaweye la caayo oo la aflagaadeeyo oo haybadooda meel lagaga dhaco oo waxaweyaan xamalotutacayo loo sameeyey mar nhaba cid laga aqbalaya ma jirto ishaana lagu hayaa dadkaasna waa dad tilmaaman weeyi kuwii hore u geystayna kiisaskoogiina waaway yaalaan damaanad bayna maanta ku joogaan kuwa kale ee waxay digniin u tahay maanta waxa iyaguna ku fikiraya inay ka waantoobaan ayaan iyagaakuaalia afayeen saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay sawir u soo galay madaxweynaha somaliland hore waxaad u sheegtay kelmad hirgeshay oo ahayd faakaysi mabaaa a maawimadawajamhuryada somalilan marka la yiaado de shaqadii qaranka iyo howlmaalmeedkiisii si wanaagsab gutaa maalmaha kale wama jumayaasha iyo fasaxyada madaxweynuhu ku jiran dwuu lamidyahay dadkaa kal lnabiladabkjiisag inisagua nasto shacbigiisa iyo ula wadaago waxaweeye madaxweynihii oo nasanaya ay arkaan oo ay daawadaan oo madaxweynihui uu soo gudbiyo in waxa weeye ay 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 tahay in dee qof caadiya oo iyagii la mida uu yahay mustaqbalkana <muchos> ay dee u tahay dalinyarta يا مدح مستقبل كسوس عطنا إن ده قف كمدح ديه والشعب جيس كده إحنا ولا نكره شعب جيس سيدو دونا وده حس عنكره شعب جيس وح أي وحويان أي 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 وحويان كسب بندقان نسيتان كوجا والله مد نقطة ودرين الله مدحوينه شعب جيس يدل يرتي يجد يدتك ومدح دواها ده سوق بينا مدحوينه ومعلمه سي ان ان فصح dadkii la dareena we marka waxay anaga noo tahay in madaxweynaha ilaaay cimrigiisiyo caafimaada al siyaadiy inde madaxweynuu nasitaan ku jiray waana wax wanaagsan w inwayaaladka dhaqanka noo aha in madaxdeena qaranka madaxweynaa qarank jideyo waaaada siyaaa dul jimakoogaaaam jiro dalku wuxuu ku jiraa dowladnimadii oo shaqeynaysa qof kasta oo hawshii ku beegnayd wadee madaxweynuhu shacbiga ayay iyagu kamid yihiin shacbiguna ewaxa hawlgaaray leeyihiin oo ah in dowladdu u adeegto wax loo qabto la hanooniyo dowladnimada iyo qarannimada iyoyo iyaguna ay kasoo baxaan iyo awaamirta dowliga ah marka wax allaaleh iyo wax mushkilada oo jiraayima jiraan afhayeene xisbiyada mucaaradka somaliland waxay sheegeen inay ogolyihiin sagaalka bileed ee comisinka doorashooyinku ay udhaway sheegtay inay ku qaban karto doorashadii madaxtooyada muaaradk waxay sheegeen inaanay ogoleyn labada sano ee golaha guurtidis ay u kudhisayn madaxweynaha balsad maanta doorashadan madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan ee waxa weye ay comishonku sheegee ina dhahdeen intaasaanna ku qaban karaynaa sida qaanuunku dhigayo dastuurka jamhuuriyadda somalilan ayaa wuxuu awood u siinaya golaha guurtida jamhuuriyadda somalilan inay tahay hayadda awooda dastuuriga ule markay qiimayso inta lagu qaban karo doorashada madaxtooyada waana muddo kordhintii u horeysay ee ay sameeyaan golaha guurtida jamhuuriyadda somalilan ee qodobka dastuuriga ee waa lagu kordhinay e golaauurtidaaoosia eeriwaaaqsan isla marahaantaasina saddex xisbi qaran oo maanta galaya doorasho madaxtooyo shahaado toban sanii u nooshahay ama waktigoogiiba uga dhimanyahay shan sano ama afar sano aani jirin ee ay tahay inay waktigoogii uu ka dhammaaday oowaaweyaan maalinkaa maanta awaxay ku galaan aani jiri markaa wwaway noqonaysaa hadday yidhaahdaan ma aqbalsanina iyaga utaala maanta sagaal urur oo xuquuqdii shalay cabdiraxmaan doonaye doonaya maanta jooga saddexdii xisbiqaranee horaa iyaguna halkan jooga dammaantoodna ay khasab ku tahay waajib qaanuuniya inay galaan ay tahay doorashadii ururada saddexda xisbiqaran ee usoo baxaana ay galaan doorashada markaasi kusoo xigta doorashada ururada sadexdaa xisbiqaraan ay galaan iyagoo shahaadadoodii tobanka sano ah sita taana waxay naga xigaysaoo soo saaraysa doorashada ururada ee dhowaan aynu geli doono imikana de waxa socda roceskiibaa socda oo waxaad ogtihiin in gudidii diiwaan gelinta ay soo saareen sagaal urur sagaalkii ururna ay imika waajibkoogii garsoor ay marayaan oo lasoo saari doono ansixinimadooda si loona dhegeystade ururadii kunka ku dhacay oo iyaguna dee xaq ule inan waaeaay gutaan wiii akaga dareen celinayaan in markaa gudidii ururadu ay shahaadadii siiso ururada sagaalka ah ee shahaadadii ururnimo ay gudoonsayso iyaguna marka gudidii rradua aywaradi uqoraa ramigaaad mdraooi araao ara u soo saaro jadwalii dooraada ururada oo noqonasa doorashada koobaad ee dalkan ka dhacaysa xalaaleynaysana sadexrasbiqaran oot madaxtooyaagal